madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Camey ayaa magaalada Garoowe ku daahfuray shir looga hadlayo qorshaha iyo baahiyaha 17 degmo oo ka tirsan Puntland. Degmada xeebeedka qadiimiga ah ee Qandala ayaa lagu soo bandhigay baahiyaha halkaas ka taagan oo u baahan in wax laga qabto. Waxaana qorshahan la sheegay in wajigiisa koowaad lagu wajahayo degmadaasi iyo sidii wax looga qaban lahaa sida uu ku waramayo Jacfar Macalli Cabdi oo kulankaasi ka qayb galay. Waa qiimeyn laga soo sameeyay 17 degmo oo Puntland ah, waxaana tusaale loo soo qaatay degmada taariikhiga ah ee Qandala oo ay tageen wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Shir Xaaji Faarax oo la tashiyo kala duwan la sameeyay bulshada ku nool degmada Qandala si loo ogaado baahiyaha dhinacyada nolosha ay qabaan. Shirkan oo ka furmay magaalada Garoowe waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland, wasiirada wasaaradaha qorsheynta, amniga, waxbarashada iyo hay'adaha ka howlgala gudaha Puntland. Barnaamijkan oo wada qayb qaateen dhammaan hay'adaha dawladda waxay soo saareen baahiyo kala duwan kuwaasoo la rabo in laga wada qayb qaato dhammaan hay'adaha dawladda. Qandala oo ah magaalo xeebeed qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Bari waxay 75 kilomitir u jirtaa magaalada Boosaaso, waana magaalo taariikhi ah oo aan helin dib u dhis fiican ilaa intii uu dhacay burburkii dawladdii Soomaaliya, waxaana hadda qorshuhu yahay in dib loo dhiso. Dhammaan marti sharafsii shirka ka hadashay waxay soo dhaweeyeen dadaalada lagu doonayo in dib loogu hagaajiyo goobihii taariikhiga ahaa ee deegaanada Puntland sida degmada Qandala. Waxaan ka bilaabayaa Qandala waa tuu horta. Qandala waxay ka mid tahay degmooyinka Soomaaliya kuwa ugu facaweyn ee jiray bay ka mid tahay. Maantana muxuu ahay magacu baa ka tahay Qandala. Ma jiro wax badan oo aan oran karo muxuu ahay Qandala ka jira. Waxyaalaha sababana waa ogtihiin. Qandala waxaa qabsaday doorada mitidka mid ka mid ah Daacish, kaasoo dib loogu xoreeyey asaaati muddaday haysteen waxay baabiiyeen wax kasta oo Qandala ka jiray. Barnaamijka isaga oo lasla qaatay in barnaamijka la wado sida aad intiina badan oo shirka fadhida wada xusan tihiin, waxaa bishii Abriil gaaray degmada Qandala wafdi ballaaran oo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda haweenka, wasaaradda howlaha guud, hay-adda Baahiweyn iyo hay-ado kale oo hadda aan hilmaansanahay iyo tiis balaas oo iyana nala socotay. Dhammaan waxaan degmadaas ugu tagnay sida gudoomiyaha gool ka hadlay degmo meel zero waa taagan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Shir Xaaji Faarax ayaa sheegay in haddii laydka loo daaro Qandala ay tahay magaalo isku filan, sidaa darteedna la rabo in dhammaan laga wada qayb qaato sidii magaalada dib loogu dhisi lahaa. Iskaashiyada kalluunka intaas oo kale baa ku socday, macnaheedu maaha haddii laydka loo shido inay magaalo isku filan weyn. Waxaan idin sheegayaa iyadoo aan waxba laga qaban, markii aan wasiirka maaliyadda ahaa 200,000 ilaa 300,000 ayaa in la revenue iga soo xiran jiray. Waxaad garan kartaa magaalada district intaa leeg inay lacagta intaa leeg ku baaqato, haddana waxba kama soo xiroodaan oo waxba kama yimaadaan. Madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo shirka ka hadlay ayaa si guud ugu mahadceliyay hay-adaha ka shaqeeya gudaha Puntland sida waxtarka ah oo ay ugu taagan yihiin horumarinta shacabkooda. Rabaa inaan si guud marka ugu horeysa u hambalyeeyo amiin ugana mahadceliyo hay-adaha ka shaqeynaya Puntland sida waxtarka ah, daacadnimada ah ay runtii dalka uga wada shaqeeyaan si guud. Waana idinka mahadcelinaynaa dhaqaalaha meelihii aad ka keenteen deeq bixiyayaasha la yidhaahda laba wax bixiye meelihii aad ka keenteenna runtii iyo cashuur bixiyayaashaba ay ka timaadeen lacagtani waa uga mahadcelinaynaa. Mid waa idinku celinayaa, horena waa nuunili. Dawladda Puntland wada shaqayntiina waana rabtaa, waana idinla shaqaynaynaa, waa one point. Ta labaad, wixii aad ummadda u keenteen waxaan ballan qaadanaa inaanu wax ugu darra mooyaane inaanaan ka gogan dawlad ahaan. Laakiin hadday marmarka qaarkood dhacdo wax la soo dhiibay oo annagana aan na soo gaadhin, min fadlakum ha nagu eedaynina. Wixii na soo gaadho waa idinkala xisaabtamaynaa. Yacni inay accountable noqdaan iyo transparent insha allah biidhnillaahi tacaala, horena waa u ballan qaadnay. Jacfar Macalin Maxamed,
بوتلاند تي في جرو.